mid ka mid ah saraakiisha hore ee NISA oo lagu magacaabo Corneil Macow Abdullahi Cali ayaa sheegay inay suuragal tahay inuu kooxda Al-Shabaab uu u gacan galo hubka ay dhawaan Masar ugu deeqday Soomaaliya. Macow oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa tilmaamay in laba hab ay Al-Shabaab ku heli karaan hubkaasi, sida inay weerar ku qaadaan aagga kadibna ay ciidamada uga furtaan hubka ama inay ka iibsadaan suuq madow sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in hubkani oo ay ku jiraan kuwa culus oo xadgudub ku yahay sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Corneil Macow Cabdillaahi Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya ay xilligani u baahan tahay hubka fudfudud ee haystaan Al-Shabaab si ay ugula dagaalanto, isaga oo sheegay in midka culus loogu talagalay difaaca xuduudaha laga soo gala dalka. Ugu dambeynba waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda dalka Masar ay culays iyo isla xisaabtan adag kala kulmi doonto golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyagoona wax ka weydiin doona hubka aan la ogeyn ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan Mareykanka uu mugweyn ku leh golaha ammaanka uu walaac ka muujiyay hubka ay Masar ugu deeqday Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.